dalka u xoreenay in midnimada ku xoreenay maantana waa inuu ku daafacna inanka laas qori jooga reer laas qoreeba NGO leh oo lacagta badankeeda waxa la soo mariya Soomaali la siinayo international NGOs baa la soo siiyay halka ka qaato laas qori geeya oo baran geeya idigu halka u jira maanta caasimadda oo joogan intaas soo magaalaysay international organizations ayaynu bini ka qaadanay oo tahay marka aad iyo aad ma soo dhaweeyaa in rajis gareysan nin aqoonta aqoon u leh sawir la shaqeeyo international community ana aad u dhiibteen aad iyo aad ayaan idinku xambaariyanaya dawaa waxaankaas waxa yeelisaan rabadan wanaagsan dalkana dalkana difaaciisa waa loo simayaa haddii maanta naga xumaato la oranayo madax ka ahaa waxaan ayaa muddo kar ahaa la oranayaa muddo kar ahaan canaantiisu aanu ka baxsan maayo garaadka imika hadiyo ka baxsan maayo wariyaha markaa talin jiray oo muddo kar ahaa la oranayaa marka waa inaynu waa lanagu soo duulay waa lanagu soo duulay runtii waa lanoo soo duulay waa inaynu duulimaadka dalkeena ka bidaa inagoo dulmi samaynayn dulmi samaynayn waa inaynu damcaan isqabsanaa dhaawaca waxa loo taraa dhaawaca ciidamada dhaawaca dadka dhintay ehelkooda wax la taraa aan sideenu dalka u xoreenay aan midnimada ku xoreenay maantana waa inu ku daafacnaa midnimadeenii waana ku daafacnaa wixii dhexdeena ah reer miyigaaba odhan jira markay isqabsanaa teena gadaal inugu dhigo hordata aynu qaban waa inu gacantaasna ku daafacnaa dalka.